waxaan soo saarnaa cadakada oo qof kasta ma ug kasta iyo ismaeel kasta uu jecel yahay aan u soo saarno waxaan kaga duwanahay wax wadanka dibadiisa laga keenay ama qof ku jeediyo dadaal badan kaga baxay ayaan wadankii ugu soo saarnay waxa farxad iyo sharaf weyn noo ah inaan nahay ka caawahan iyakii seehan inaan farxad weyn u sameeynay iyo qiimo dhimis ballaaran dhammaan macaamiisheeda iyo kasamarka dukaankan waxaan leenahay dhammaan macaamiisheeda hamoogaanina Higgs Performance iyo Higgs Gifts labaduba qiimo dhimis bay kugu sameeyeen waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galnay cagwadii tobnaad ee Soomaaliland mid ka mid ah cagwa ganacsiyeedka Soomaaliland aad iyo aad sharaf bay tahay inaan maanta ka soo dhex muuqano cagwooyinka Soomaaliland guriyo qaybaha kala duwan ee meheradaadan iyo waxa dibsi iyo balaha hawlaha ka war qaybaha kala duwan ay tahay waa labada qaybood waxa ku kala taala tiyaatarka flooka labaad iyo togdheer galbeedka masaajidka bagaandheere midi waa giftis midna waa beerfum anagu waxaan meheradaha kale kaga duwanahay ama aanu iibinaa meel waa giftis oo waxaan nahay ama aasaasayaashii ama meheradayaashii ugu horreeya haddaan idhaahno giftis bilaawo Soomaaliland sharafna way tahay inaan maanta halkan ugu soo dabaal degno cagwadii tobnaad ee Soomaaliland aan maanta ugu dabaal degayno magaca Higgs Performance iyo Higgs Giftis labadaba maanta sharaf weyn bay noo tahay waxaanu kale kaga duwanahay meheradaha productigaan soo saarno anagu waxaan leenahay soo saarka waxaan soo saarnaa cadakada oo qof kasta ma ug kasta iyo ismaeel kasta uu jecel yahay aan u soo saarno waxaan kaga duwanahay wax wadanka dibadiisa laga keenay ama qof ku jeediyo dadaal badan kaga baxay ayaan wadankii ugu soo saarnay marka anagu waxaan run ahaantii aaminsanahay inaanu nahay warshadaha ama wax soo saarka wadanku yeesho.